السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن هو تلفزيونك عالمي جاه يونيفرسال تي في حرونتي صدح مقالة لندن وحين سوكرنا قرحنا وكله برنامج كله جديسان وينو كوكو تلاقلنا إن أنت لو جد جرب بشه بركي سنة رمضان كوهادو برنامج كاني كورن وحكرسي متسكدوان يدو برنامج كو أدنو قبرتين حبيين ولي بقى أسبتية ساعة مقالة لندن مركي كو بيجن تاعي سجال كفيد نبو بس أنت لو جد جرب بشه بركي سنة رمضان كوهادو نو برنامج كو متحود سوكله تطبعت كي وشن معلومات وكاميرا معلومات معلومات كلا هاي راه ذي سنين تا تلاذة أربعة قميص إلا يجمعها وكليا إنه كنا صدقنا برنامج كذي بيد مه بالين تسبتي ذا إيه حدا وأنت لو جد جرب بشه بركي سن إيه رمضان كا يدا أول جدد برنامج كي تاني إن داود عشان عالكم اللي كل جديسن جوجا قاصد تنتظر كي جوجا جوده هي دلكا إن أي كفاية إذا يستان سؤالها إيه جوابها كل جديسن كإيمانة يدنا عيدا كل دوان هدي على حق الدين تا حق الساينس كعلمية علم جود أما سأنا رهدا يدنا عيدا كل جديسن إيه أقوم تجود وبرنامج كسؤاله إيه جواب كل جديسن عالكم اللي كل دوان أي داود عشان نقلق بقانا دونان هدي أبيده قيب توسي إيش عشان برنامج كده ودون تين واحد أركي سين تلفون نذا وتلفون كأحدد ككون الجودي هي ذلك أو يجو إن جس وعي كره هل كأي كقرن تاي فرك عجارن وحدي أجوكت ديجان نذا هو اسمه ده بوتلان يسومالي لان وحد كهر مريسا إبرلي حل سيدا أد إمي كأركتي ده وشاشة برنامج كده ودون سيدا كأركتين حدي أد كون وش هاي قبل هذا كله لحق الله كفرت ذلك سومالي أنا وحد قبل هذا تلفون كمرك سو جرع يصير لح شن أو أح أنت دم بق تلفون نمبر كأد شاشة ده كأركتين haddii aad ku sugan tahay qurbaha telefoon lambarka eber laba eber ee studio-heena magaalada London ayaad si toos ah u soo wici kartaa si aad barnaamijka uga qayb qaadatid iyadoo caawa uu barnaamijku yahay mid isku jira tijaabo iyo hor u dhac iyo su'aalo intaba ayaanu jecelnahay daawadayaasheen inaan xasuusineyno barnaamijka su'aal waliba ay tahay haddii daawadayaashu ay ku guuleystaan $10 inaan jecelnahay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inay barnaamijka fursad ay u helaan qasatan aynu u fududeynayno dadkii joogay geeska Afrika oo inaan jecelnahay barnaamijka inay si buuxda ay uga qayb qaataan hadii ay beedmo waxa sidoo kale inaga xasuusina barnaamijku inuu ahaan doono mid sida aan hore u sheegnaba shan maalmood ah oo toddobaadkan hadii aadan ka qayb qaadan ama caawadan ka qayb qaadan habeenada kale aad ka qayb qaadan doontid marka laga reebo habeenada sabtida iyo axada oo uu barnaamijku hawada ka maqnaan doono waxaan soo gaaray fariimo email iyo weli waraaqo kale gudisan oo aan ku meel kale gudisan kiimid oo daawadaasheen ay nala wadaageen fikradoodii iyo fariimahooda ku wajahan barnaamijka alaana ayno daawadaashu ka codsanayna hadii aad haysid su'aalo tixraac leh iyo jawaabo iswata oo sax ah oo tixraac leh weynu soo dhaweynaynaa weynu ku soo qaadan doonaa hadii aad bidmo barnaamijka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaanka daawadaasha oo run ahaantii kumanaan kun oo ka mid ah qadadka ay buuxiyaan ayaa waxaan sidoo kale codsi ahaan ah oo aynu xasuusinaynaa haddii fadlan ay ku suurta gasho inaad barnaamijka ka qayb qaadatid aan ognahay kumanaan kun oo ka mid ah inay qadadka ka buuxaan waxa ay naga xasuusinaa inaad ka fogaatid TV-ga iyo internet-ka barnaamijka ka daawanaysid si codkaaga oo fasaaxa aynu u maqalno adigana ay kuugu fudaato inaad su'aashii iyo jawaabtaydii aad si toos ah aad u gudbisid oo aad su'aashiina maqashid jawaabtiina aad hawada ka gudbisid ayna kuu fududeynayso inaad abaalmarintii aad ku guuleysatid hadii ee beedmo waa yahay xagga tijaabada iyo horudhaca waxaanu jecelnaa qaar ka tirsan daawadaasha marka koowaad saynaynu hawada iska salaano ramadaan wanaagsan aynu isnaraano qadka ugu horeeya barnaamijkeena caawa qaybtiisa ugu horeysa ee kulan iyo xukurorsi inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaanka aynu ku hormarno daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka nasiib u yeeshay caawa inuu inagala qayb qaato halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaalo عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضل ما قاعة يقولي بحال كات جوكتي. حسين يوسف معه مغدشو. حسين مركز قوة رمضان ونعكسن أفر ونعكسن حلق جيس كأفريكا ينكوا قادن تا وقت يجي أفريقيا أم فيلي يقولي بإنها أفرتين. ما قال هذا مغدشة دقمة ده أما حافظة كده جنت هاي سيدا لوجي هاي حسين. ما شاء الله ولا نسي ونعكسن يعني وأفرني الحمد لله رمضان الكريم يونيفرسال وعيد السلام يا وان كان قادنا حسين وجوجا مقالة مقدشة حسين واحد سيد داودي وجوه ري برنامج كنا عاوة قيب تيسي وجوه ري سيد بشه بركة سنة رمضان كداودي قال عالم كبير كل قد سن جوجا إنه جعلنا برنامج كنا نقلق بقاطان قاسة داودي عشان جوجا جيس كافريكا كم يتهاي أدنى نقطتي تلفون كي وجوه ري ما قد كي وجوه ري برنامج كنا حق سؤال هاي أن جعل هاي إن أوجد بحسين يدو سؤال ولي بقى أي تهاي هدية تكون قولي ستة كونتن دولار لكن سأي تهاي إن سحديد أوجيران صدح سؤال ولي بقى أي تهاي كونتن دولار أم فيلي حسين ديار إن أتهاي إن شاء الله والله لو أنا سكت ده يا أمريكي يبغوا الرئيسي إتار رمضان كورتين تانج على هنا كسر خيب قلب. واي هاي وكم عصام تاي وحن كجمع هاد علني يا مشا أتجوك تدو عتك أو فصيح ويا هاي وعتك فوق على تي في إنترنت كبرنامج كأ أت كده وأنا يصير وعتك فوق تهاي وأنا صدق كله حسوسين يا داود عشانك اللي سؤال شو يبغوا الرئيسي برنامج كأنه عاو حسين هديان أوجو ده قلو
حقا ايه دالك يومو دا سؤاله قاركود ان اي كوبا دان يهينو جعلنا داداش ان اي آلابا اي وحكا برطانا ما اي كلاس عدان مركت ما دا تاريق دي دالك بلسي ايه كوهر برنا حقا ديگا ان ادي قبالة دا لولكي حسين واحد شكتا مقع مقالة ما دا حدا قبالك سناك حسين واحد شكتا مقع مقالة ما دا حدا قبالك سناك حسين والله وانك مقلا waxay iga xusuusin inaad ka fogaatid dadka iyagu actada ka buuqaya oo qarkood aanu diidanahay inay ku qishaan su'aashayna ku weydiinay hal fursad kale aan jecelahay inaan ku siiyo waxa jeegta Hussein magaca magaalada xada gobolka Sanaag su'aasha dadkeedu haddana isku dayo waxay noqonaysaa arigaabo waa Hussein Yusuf oo jooga magaalada Muqdisho aad daawaday inuu ugu horeeyay barnaamijkeena caawis aashi ugu horeeyay inuu weydiinay waa uu saxay Hussein waxa halkaas ku taala $10 ay shirkada Hormuud Telecom ay barnaamijkan si guud iyo si gaar ah bay u fudaysay su'aal waliba $10 ay tahay su'aashu ugu horeeyay ayaa saxda laakiin ugu yaraan ay tahay ina saxdid ilaa iyo saddex su'aalood waxa bangiga shirkada Hormuud Telecom ku yaala $10 waana ku hanbaliyanaya Hussein waa maasanta walaal waa maasanta way hay su'aalaha kale caalamka inuu jecelnaa inaan wax ka weydiino waxa sheegtaa magaalada Bangkok waxa ay tahay caasimad wadan ku yaala qaarada Asia hadaba dalkaasi waa dalkee ay magaalada Bangkok ay u tahay caasimada wadankaasi ma wadanka Cambodia ma wadanka Burma ma wadanka Thailand ba mise wadanka Vietnam magaalada Bangkok wadanka ay u tahay caasimada haddaan su'aashaas dadkiisa isku dayo waa Shiinaha way hay Hussein oo jooga magaalada Muqdisho su'aashiisi horeyd waa uu saxay laakiin su'aashii labaad waa uu hareer maray waan ka xumahay Hussein halka waxa kaaga gubanaysa $10 ee ku yaalay bankiga shirkada Hormuud Telecom oo iyagu si goodi si gaar ahaanays barnaamijkeena kulan wax korso qaybtiisa bisha barakeysan Ramadaanka fudeyay waad ku mahadsantaa Hussein daawadayaasha oo badan aad buu u mahadsanyahay Hussein in badan oo kamidana qadadkay ka buuxaan waxay naga xasuusinay sida Hussein oo kale meeshii uu joogay internetka iyo TV-ga barnaamijku ka daawanayo uu ka fogaaday inay daawadayaashuna ay ka fogaadaan hadii ee beedmo qadka xigeen nasiib ku yeesha barnaamijkeena kulan wax korso halo assalamu alaykum alaykum assalaam barakaatuh fadlan magacaaga iyo waliba halka aad joogtid magacayga waxa weeye Hassan Hussein حسن حسين أو حسن حسين يا ترى مقعاه حسن حسين بس حاجة جوكتها حسن حسين هذا رالية والله الواحد حسن حسين بس waan fahmay waxa iga codsiyay inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid oo runahaanta u moodid in codkaagu uu soo laabanayo Hassan Hussein oo haddii aad maqashid xagee joogtaa Hassan Hussein waxaan joogaa magaalada Muqdisho caasimadda way hay Hassan Hussein oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya runahaantina daawadaal badan qadadka ay ka buuxaan u suurta gashay Hassan soo dhawow su'aashani waa mid ka faa'iideysi haddii aad saxdid wax dhibaato ku helmaysid hadda qaladidna dhimaal ah wana la joogi kartaa su'aashana waxay tahay waxa sheegtaa magaalada Bangkok oo kamida magaalooyinka ku yaala ama caasimadu ah wadanka ku yaala qaarada Asia hadaba wadanka ay u tahay caasimadda ayaa noo sheegaysa wadankaasi ma wadanka Cambodia ma wadanka Burma ma wadanka Thailand ba mise wadanka Vietnam magaalada Bangkok wadanka u tahay caasimada waxaan dadan ku dhigay su'aal waxa noqonaysaa Vietnam way hay dadal wanaagsan runtii oo muddo daawadaashu inay dadaalayaan aad si aad buu mahadsan yahay Hassan Hussein qad ku wanaagu jiri kara su'aashaas maadaama ay ka faa'iideysi waa hareer maray jawaabta saxda daawadaasha qalinkii waraaqo ay soo agyaaleen hadii aynu u dulmarno magaalada Bangkok waxay caasimad u tahay waa dalka Thailand oo ah wadan ku yaala koonfur bari ee qaarada Asia waa wadan ku yaala koonfur bari qaarada Asia waana magaalada Bangkok waxay caasimad u tahay wadanka Thailand daawadaasha qalinka waraaqo isku agyaaleen ay qoranaya Hassan Hussein oo jooga Muqdisho ayaan jecelahay bal markaan dib inaan ugu laabto Hassan oo su'aashii labaad ayaan jecelahay inaan u gudbo aan filayo diyaar inaan u tahay waxa sheegtaa degmada Luuq waxa sheegtaa degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya waxa hoos timaada Dolo Dolo miyatri Amo Hussein waxaan filayaa su'aashi inuu fahmay hadii qadku ku jiro Hassan jawaabta waxa ay tahay tiri Dolo
وهي حسن حسين وجوجه مقالة مقدشة سؤالين ويدينا وأو حرير مرة وأنا كحنا هاي أدبو أم حسين هاي أي سؤالين ويدينا هاي إنه شيءو دقمة اللوك قبل كأي هوست ما دو قبل اللي دلك الصومالية بل سيري دولو أدبو مع سيا حسن حسين داودي عشان كلي قدرت كوجر وحاي سيدو كلي نجح حسين برنامج كونه يهدي بدم دادي بيكنوجو صبير تي وبرنامج كي كلنا حكورسي قصة قيب تي سي بيش بركة سنة رمضان كقيب توس شاشة برنامج كداودي شيء كدا وريان تلفون كأكو قرن إبر حلح ولي بفرت عجارن وهدي أجوتين جيسك أفريقيا قصة ديجانا ده هو اسمه بوتلان إيه سوماليلان وحد كبلا بس إبر لح حل صدا إميكا إيش عشان دوقو قرن تاعي هدي أجوتين قبلا ده نحى إلا يكفرت دلك السوماليين وحد تلف كمرك تسوع صدا كبلا بس لح شن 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 إنت دم ب لمرك كو قرن شاشة ده هدي أجوتين قربها يوضم هذا كل الدنيا ده وحد تسوع صدا تلف كي استوديو هنا مقالة لندن كبلا بيا إبر لابو إبر رنهان تينا اتياد بهم حسين شركة هربو تيليكوم او سيقو دي سيقار حانيت افو دي سبرنامج كان اينو كاقم حد علينا قاسة قيب تيسا بشبرا كيسان رمضان داو ديال بدان يقاد كجرا قاد كحيقاي نصيب كويا شاي اينو جعلنا بالمركان اينو او قدمنا هلو السلام عليكم way hay qadka soo uu ka go'ay waanu ka gudbeyna in badan oo kamidana ay runahay intii soo gayaan inay u sii gudbaan geeska afrika barnaamijkeena kulan wax kororsi emailada waraaqahan soo gaara waxa loo yaqaan barnaamijkii beelka waa in badan oo kamid waraaqahan soo gaara dadash ay nala kaftamayaan way kuma hasan yihiin barnaamijkeena kulan wax kororsi balse ay u yaqaanin barnaamijkii beelka way hay way mahasan yihiin qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena halo salaam aleekum salaam aleekum walaal wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh fadlan magacaaga iyo waliba halka joogtiin محمد عبد السلام او جوجا دغمد افغوي محمد سو دوو سيده لوغ يحي دغمد افغوي ما شاء الله بس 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 ابراهيم يعني ولونك واي هاي وانا كسلامينا اديغيو داوداشينا كلاي كوسغان دغمدان سي ولي بغدحان غوبلكا شبيلده هوسه سؤالها قاصة كسابسن دجموين كي قبلة دلك يانو كجرنا سؤالشان واحد قف داودا كهوري وحرير مري وانجعلها هنا داوداش وقف فايدي سيد حد يقلد واحد يبقى ملها حد يأس حد إنه واحد يبقى كهله مي سيد سؤالشنا واحد يتهاي محمدو واحد شو كتا دجمد اللوق قبل كأي هوست ما دو قبلة دلك الصومالية واحد way hay maxamed abd salaan oo jooga degmada afgooye su'aashii ugu horeysay ay ka faa'iideysay ayuu saxayn ka soo sideen oo sheegnay uusan ku helin wax dhibaato laakiin maxamed oo ku hambalyeeyayna qadka ku jir waxaan u sii gudbeynaa su'aalaha kale ee aad xaq aad u leedahay in lagu weydiiyo daawadaha shaqalinka waraaqo isku gaaleen waa maxamed abd salaan oo jooga degmada afgooye su'aashii sidoo u sheegay waa uu saxay jawaabteeda degmada luuq waxa ay hoos timaada gobolka gado ee dalka Soomaaliya maxamed abd salaan oo jooga afgooye aan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto maxamed waa nala joogtaan filaya haa walaal way waxa sheegtaa degmada Eelboor waxa sheegtaa degmada Eelboor gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya maxamed ay hoos timaada dalka daaskooda gobolka Galgaduud maxamed abd salaan oo jooga degmada afgooye su'aashii si koowaad oo xaqowlaha aanu weydiinay waa uu saxay waxaana bangiga u taala $10 qasatan shirkada hormuud telecom oo barnaamijka fudaysay maxamed waan ku hambalyeeyaynaa su'aashii aanu ku weydiinay waa saxday degmada Eelboor daawada shaqalinkii waraaqo isku agaalina qoranaya waxa ay degmadaasi hoos timaada gobolka Galgaduud waadna kuma hasan tahay maxamed waa su'aashaad ila baad aan jecelahay maxamed inaan u gudbo iyadoo su'aaluhu ay kala gadisan yihiin laakiin waxaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo waxa sheegtaa inta maalmood ee ay galeydu ku bislaato waxa sheegtaa inta maalmood ee galeydu ku bislaato maxamed ma 9 maalmood ay ku bislaata ma 7 maalmood ay ku bislaata ma 6 maalmood ay ku bislaata mise 10 maalmood ayay galeydu ku bislaata run ahaantii aad joogtay degmada Afgooye iyo waliba guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose oo ah gobolada wax soo saarka dalka marka la yiraado kaalimaha hore kaga jira maxamed way hayta wade maxamed abd salaan oo jooga degmada afgooye qadka ay ku gaayay aan jecelnahay inuu dib u soo celiyo telefoonka aynu rajaynaynaa inuu qadka dib ugu soo laabto balse bankiga ay u taalo ilaa iyo $10 hadii ay beedmo daawada xiga ay nasiib ku yeeshay su'aashaas maadaama uu samaqlin su'aasha daawadii ka horeeyay si toosa ayay ahaan doontaa mid loo weydiiyo qadka xiga ay nasiib ku yeeshay barnaamijkeena halo salaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahma fadlan magacaaga iyo waliba halka joogtid waa ya faisal soo dhawow afur wanaagsan waa filaya magaalada muqdisho in aad afurteen oo waqtigi afurka ay la dhaafayaan filaya haa si wanaagsan walaal
waya waa ku maasantahay meesha buuqa ah lahayn ee aad joogtid codkaaga sida fasaxa aynu u maqalno TV-gii internet-ka oo aad ka fogaatay daawadaasha aalana aynu ka codsanayno caawana ay tahay horudhici barnaamijka qaybtiisii ugu horreysay bisha barakeysan ee ramadaanka su-aashan si toos ayaan ku weydiinaynaa maadaama daawadihii ka horreeyey ee uusan maqlin oo qadka uu ka go-ay faysal waxa aad sheegtaa inta maalmood ee ay galleydu ku bislaato ma waxay ku bislaataa 9 maalmood ma waxay ku bislaataa 7 maalmood ma waxay ku bislaataa 6 maalmood mise galleydu waxay ku bislaataa 10 maalmood 9 maalmood 9 maalmood faysal jamcaale oo jooga magaalada muqdisho su-aashii koowaad aynu weydiinay waynu ka xunnahay waa uu hareer maray balse aynu kaga mahadcelinayno sida fasaxa codkiisa aynu u maqleenay faysal jamcaale waa uu mahadsan yahay 4 wanaagsan ramadaan wanaagsan daawadaasha kale ee qadadka ka buuxa run ahaantii badan oo ka midna ay rabaan barnaamijka inay nagala qayb qaataan waxay naga xusuusinaa qaybta uu si shaashada barnaamijka haddii aad ku nooshahay qurbaha keliya ma aha barnaamijka geeska africa in si toosa keliya uga qayb qaada kana laakiin haddaad joogto qurbaha qaybta uu si shaashada barnaamijka khaasatan lambarkeenna studioha magaalada london eber labo eber ka bilaabanaya sidaad shaashada ka aragtid ayaad soo wici kartiin si aad idinkuna aad uga qayb qaadatiin haddii ay biidmo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeenna halo asalaamu calaykum salaamu calaykum alaalo calaykum salaam waraxmatullah fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid magacaygu waa cabdibile oo jooga magaalada muqdisho cabdibile oo jooga magaalada muqdisho run ahaantiina umuddid caawa reer muqdisho inay qadadka iyagu ay u badan yihiin cabdibile soo dhowow marka koowaad marka labaad ramadaan wanaagsan marka xigana waxaan jeclahay su-aashan inaad uga faa'idaysid daawadaasha haddii aad awoodid in badan oo ka midana daawadaashu ay hareer mareen laakiin galleydu ma waxay ku bislaataa 9 maalmood ma 7 maalmood ma 6 maalmood mise 10 maalmood waayahay cabdibile qadkii noogu jir su-aashaas maadaama ahayd mid ka faa'idaysiya ma aadan saxin waad hareer martay laakiin qadka oo ku jiri kartaa jawaabta saxda daawadaasha qalinka waraaqu ay isku agyaaleen galleydu waxay ku bislaataa 7 maalmood daawade cabdibile oo jooga magaalada muqdisho qadka si toosa ugu jira ayaan jeclahay bal markaana dib inaan ugu laabano waana la joogtaahan filayaa cabdibile waya waxaad sheegtaa magaca magaalo madaxda gobolka shabeellada hoose waxaad sheegtaa magaca magaalo madaxda gobolka shabeellada hoose cabdibile oo jooga magaalada muqdisho waxa uu saxay su-aashii ugu horreysay oo xaqa u lahaa aynu weydiino isagoo jooga magaalada muqdisho aad buu u mahadsan yahay jawaabta saxda ee su-aashiinu weydiinay waa siduu sheegay magaca magaalo madaxda gobolka shabeellada hoose waa magaalada marka daawada cabdibile waxaa bankiga shirkadda hormuud telecom oo si guudiisi gaar ahaaneed barnaamijkeenna kulan wax kororsi u fudeeyey u taala $10 shirkadda oo ay haddii ay beedmo su-aalaha kalena hadduu saxana ay u siisaa idi doonto aan dib ugu laabto cabdibile hambalyo waayahay su-aashan waa dunida kale markay timaado su-aalaha guud waxa aad sheegtaa waddanka ugu wanaagsan waddamada ku yaala qaaradda africa marka laga hadlo xagga garoomada diyaaradaha haddaba waddankaasi ma waddanka masarba ma waddanka tunisia ma waddanka koonfur africa mise waa waddanka kenya weliba waxaynu ka hadlaynaa garoomada diyaaradaha ee xagga duulimaadka hawada waa waddanka masar ayuu leeyahay daawada cabdibile oo jooga magaalada muqdisho su-aashiina weydiinay waa uu soo dhaweeyey laakiin waa uu hareer maray aad buuse u mahadsan yahay sida wanaagsan oo barnaamijka uula socday iyo codkiisa fasaxa isagoo ka dheeraaday meelaha buuqa ama si TV-gii internet-ka barnaamijka uu ka daawanaya wayna ka xunnahay su-aashiina weydiinay waa uu hareer maray cabdibile iyadoo barnaamijka caawa ay tahay habeenkiisa ugu horreysay qaybtiisan bisha barakeysan ee ramadaanka wayna ka xunnahay cabdibile waadna mahadsantaha ramadaan wanaagsan daawadayaasha kale qadka ku jira in badan oo ka mid a magaalada muqdisho iyo degmada afgooye ay iminka qadadka ay u badnaayeen qadadka kale ee iyaguna ku xiga nasiib ku yeesha barnaamijka iyadoo ay tahay nasiib sida loo soo kala hormaro ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaalo waalaykum salaam huno ramadaan kariim ramadaan wanaagsan fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid yasmin waa london baan jooga yasmin soo dhowo yasmin waxaa lagugu daraado raaliya axmed yasmin axmed oo joogta magaalada ta london sidee ayay waqtigan dheer ee saacadaha badan ee ramadaanka aad isku tihiin ee london alxamdulillah ilaahay uu noo fududeeyey jawiguna way wanaagsan tahay waa la qabsata adigu alxamdulillah waaya yasmin su-aashan waa mid ka faa'idaysiya haddii aad qaladi wax dhiba ma laha maadaama su-aashu tahay mid ka faa'idaysiya haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid su-aashuna waxay tahay waxaa sheegtaa yasmin waddanka ugu wanaagsan waddamada ku yaala qaaradda africa marka ay timaado xagga garoomada diyaaradaha weliba duulimaadka hawada ayaynu ka hadleynaa haddaba waddankaasi ma waddanka masarba ma waddanka tunisia
ma wadanka koonfur afrika mise waa wadanka kenya south africa way hay waad saxday yasmin inkastoo sidaan hore u sheegay ay tahay su'aasho mid aadan dhibco ku helin maadaama ay ka faa'iideysi ahayd laakiin qadku waa noogu jiri kartaa yasmin saan ugu gudbo su'aalaha kale adigu xaq u leedahay laakiin daawadayaasha qalinka waraaqo isku gaalin yasmin waa ay saxday su'aasheyni wadanka ugu wanaagsan garoomada diyaaradaha waliba duulimaadka hawada ee qaarada afrika ku yaala wadankaasi waa wadanka koonfur afrika oo yasmin ay saxday aan dib ugu laabto yasmin oo joogta london yasmin waa nala joogta aan filayaa waxaa sheegtaa dalka bolivia oo ku yaala dhexbartamaha qaaradda south america dhanka waqooyi ee dalkaas yaa daris kale ah haddaba wadanka bolivia yaa daris kale ah dhanka waqooyi dalkaas ma waxaa kale ah wadanka argentina ma waxaa kale ah wadanka chile ma waxaa kale ah wadanka brazil mise waxaa kale ah wadanka paraguay dhanka waqooyi ee wadanka bolivia ma argentin ba ma chile ba ma brazil ba mase waa paraguay uruguay amba chile labadaas I don't know chile uruguay maaha paraguay paraguay yeah. okay waa dadaashay laakiin mid maadan dooran chile miya mase paraguay mid kee ayaad ku dhegaysaa chile way hay dadaal wanaagsan yasmin labadaba ma aha waan ka xumahay aad baad u mahadsan tahay yasmin oo joogta magaalada london daawadayaasha kale ee qurba joogtaana inuu jecelnahay haddii ay u suurto gasho fursadooda inay heli doonaan aad bay u mahadsan tahay yasmin axmed daawadayaasha kale ee qadadka ku jira ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno halow asalaamu calaykum waa yahay qadkaas wuu go-ay qadka xiga aynu ka codsanay daawadayaasha qasatan geeska afrika jooga inay fadlan ka fogaadaan t vgii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan haddii ay doonayaan codkooda inay isfaqlaan waxay naga xusuusina inay booqdaan websitekeena www.tvuniversal.net oo barnaamijyada aad dib uga eegan kartid uga daawo kartid haddii uu ku dhaafo balse markaa hawada soo gasho waxay naga codsiya fadlan in aad ka fogaatiin t vgii internetka barnaamijka aad ka daawanayseen qadka xiga halow asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ramadaan kariim ramadaan wanaagsan fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid maxamed ibraahim haaruun germany maxamed ibraahim haaruun oo jooga wadanka jarmalka qurba joogta ayaa soo bilowday sidee lagu yahay jarmalka maxamed aad iyo aad waa lagu fiican yahay waa yahay su-aashan mid ka faa'iidaysiya haddaa qalad dhima lahaa waa nala joogi kartaa haddaa saxdina wax dhibcaa ku helimaysid su-aashuna waxay tahay waxaa sheegtaa wadanka bolivia oo aad sheegaysid weliba oo ka mid a wadamada ku yaala dhexbartamaha qaaradda south america iyuu ku yaalahay dhanka waqooyi ee wadankaas wadankee ayaa daris kale ah ma waxaa kale ah wadanka chile ma waxaa kale ah wadanka argentine ma wadanka brazil mase wadanka paraguay wadanka chile waa yahay dadaal wanaagsan qadka noogu jiri kartaa daawada yasmin oo ka horeysayna sidoo kale ayay tiri way hareer martay adiguna waa hareer martay balse qadka noogu jir daawadayaasha qalinkii waraaqo isu egyaaliin wadanka bolivia haddii aad joogto gudahiisa dhanka waqooyi ee wadankaas waxaa daris kale ah wadanka brazil oo ah wadanka iminka marti gelinaya ciyaaraha koobka kubadda cagta dunida oo si toosa uga soconaya wadankaas maxamed waxaan jeclahay inaan dib kuugu soo laabto bal markaana xaggii su-aalaha kale aad xaqa u lahayd oan filay inaad nala joogtid waayahay waxaa sheegtaa wadanka mongolia qaaradda uu adduunka kaga yaallo waxaa sheegtaa wadanka mongolia qaaradda uu adduunka kaga yaallo ma wuxuu kaga yaallaa qaaradda afrika ma wuxuu ku yaallaa qaaradda asia ma wuxuu ku yaallaa qaaradda yurub mise wuxuu ku yaallaa qaaradda america waa yahay maxamed ibraahim oo jooga wadanka jarmalka su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay waxaa bangiga shirkadda hormuud telecom u taalla $50 oo iyagu ah shirkadda si guud iyo si gaar ahaaneed barnaamijkeena u fudeeyey maxamed waa uu saxay su-aasheena weydiinay wadanka mongolia waxa uu ku yaallaa qaaradda asia gaar ahaan dhexbartamaha dhinaca bari ee qaaraddaas ee asia ayuu ku yaallaa maxamed marka koowaad aan ku hambalyeynaynaa waxaa shirkadda hormuud telecom bangigeeda ku taalla $50 waa yahay waxaa sheegtaa inta jeer ee qur-aanka kariimka lagu sheegay sujuudda tusaale ahaan marka uu qofka qur-aanka akhrinayo inta uu joojiyo ee uu sujuudo marka intee jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay ma waxaa lagu sheegay 16 jeer ma waxaa lagu sheegay 15 jeer ma waxaa lagu sheegay 14 jeer mise waxaa lagu sheegay 13 jeer waxaa lagu sheegay 13 daawadee maxamed ibraahim waad soo dhaweysay waan ka xumahay su-aasheena ku weydiinay run ahaantiina ay kuu saa'iidi lahayd abaalmarintu waad sa hareer martay waan ku salaamaynaa adigii daawadayaasheena kale jooga wadanka jarmalka maxamed ibraahim aad buu u mahadsan yahay waa uu soo dhaweeyey
dawadaasha kale qadadka intaynu u gudbin waxaan u jecelnahay bal markaana hadii ay bidmeenaan ku yara nasano shirkadda Hormuud Telecom intaynu ku yara nasano waxay naga xasuusinaa hadii ay bidmo dawadaasha nabad ee caalamka joogan barnaamijku inuu yahay habeenkiisii ugu horeeya hor u dhaca qaybtiisa qasatan bishan barakeysan Ramadaanka oo ay fudayeen shirkadda Hormuud Telecom inuu kaga mahadcelineyno inta iyo in la mid ah waxa sidoo kale inaga xasuusinaa kumanaan kun oo in kamida oo alaaba fariimo iyo fikrado hadii aynu wax qaladno waxay naga xasuusinaa fadlan in naga xishoonin oo adna saxdin iyadoo barnaamijku qayb la hadlay ka qaataan dawadaasha meel bay caalamkay ka joogaan balse aynu ku nasanno shirkadda Hormuud oo barnaamijkan fudaysay EFC Blast Surface nin hurdaasi ciisi dibi aan hal dhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weeshe holkar shaqada jecel iyo hor socod hadda tahay wixii aad u hilowdo hamigaad u jeclaado durba waad hanataay waxa haatan diyaar ah adeegaad ka helayso hanaanka uu shaqeeyo EFC Blast Surface adeega casriga ah EFC Blast waa safar naga maqnaayo sahal loogu yimid oo dadku soo dhaweeyay sahaydaada ku kaydso sida doonta ka yeelo ku kaydso cashkaada u wareejo qof kale ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka EFC Blast way hay aad si aad u mahadsanayeen shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahna soo fudaysay qasatan qaybtiisa bisha barakeysan ee Ramadaanka dadashayna jooga wadamada Jarmalka magaalada London degmada Afgooy ilaa magaalada Muqdisho in ka badan iyo in kalaba inay qadadka ku jiraan aan filayno aad bay u mahadsanayeen aynu dib u laabano Maxamed Cabdisalaan oo jooga degmada Afgooy oo qadku ka go'ay Maxamed haddii aadna daawareys waxay naga xasuusinaa fadlan qaybtu si shaashada barnaamijka inaad fadlan inoogu soo dirtid email kaas telefoon lambarkaaga oo saxaasi ay ino kula soo xiriirno iyadoo shirkada ay bangiga Hormuud Telecom ay ku taalo $10 waa Maxamed Cabdisalaan oo qadku uu ka go'ay qaybta hore barnaamijka jooga degmada Afgooye odayaal kale ay qadku jira qadka xiga halo salaam aleekum salaam aleekum walaalo ay salaam walaalo fadlan magacaaga iyo waliba halka joogtid Ahmed Cali Daahir jooga South Africa way ahmed waxa iga xasuusin aad oo raali adiga iyo daawadayaasha kalaba alaaba barnaamijyada markii naga la qayb qaadanayeen inay fadlan ka fogaadaan TV-ga iyo internet-ka barnaamijka ay ka daawanayaan si codadkooda oo fasaxa aynu u maqalno waxa joogta wadanka Koonfur Afrika ahmed maxaa lagu daraa oo raaliya ahmed cali daahir abuur ahmed cali sidee lagu yahay Koonfur Afrika waa lagu yahay daahir waa lagu waye aad baad u mahadsantaa run ahaantiina fariimaha iyo fikradaha ay kala duwan yihiin su'aasha waa mid ka faa'iideysiga hadii aad saxdi wax dhibaac ku helimaysid hadaa qaladidna dhimalaha oo waana la joogi kartaa su'aashina waxa ay tahay waxa aad sheegtaa inta jeer ee quraanka kariimka lagu sheegay sujuuda tusaale ahaan waa marka qofku quraanka kariimka akhriyo oo inta uu joojiyo haddana uu sujuudo marka tusaale taas ayaan ku siiyay laakiin inta jeer ayaa lagu sheegay kitaabka quraanka kariimka hadaba ma waxa lagu sheegay 16 jeer ma waxa lagu sheegay 15 jeer ma waxa lagu sheegay 14 jeer mise 13 goor ama jeer 13 way hay dadal wanaagsan maxamed ibraahim oo ka horeeyna sida islaamida ayuu sheegay maxamed cali oo waan ka ahmed cali oo waan ka xumahay laakiin qadkoona ugu jiri karta waa 14 jeer daawadayaasheena qalinka iyo waraaquhu ay isku agyaaleen aan dib ugu laabto ahmed cali waxa aad sheegtaa shaqadii uu qaban jiray nabi idris alayhi salaam ma wuxuu ahaa xoolo dhaqato ma wuxuu ahaa macallin ma wuxuu ahaa dawaarle ama harqaan le qof walba sidoo u yaqaano mise wuxuu ahaa ganacsade nabi idris alayhi salaam ahmed cali akin xoolo dhaqato wuxuu ahaa ayaa tiri xoolo dhaqato waye hay ahmed cali oo jooga wadanka koonfur afrika aad siyaad buu maxsan yahay waliba codsiga inuu u gudbina qaybtii hore barnaamijkan ka codsanay inuu ka fagaado buuqa oo uu naga aqbalayna uu ku maxsan yahay laakiin su'aashayna weydiinaa waa xareer maray ahmed cali weynu ku salaamayna adigii soomaalida kale joogta wadanka koonfur afrika dadal badan ayaa qadaska ku jira qadka xiga seeno nasiib u siino hadii ee beedmo inuu fursad u siino ay raahday qadka xiga halo salaam aleekum wa aleekum salaam fadlan magacaaga iyo waliba halkaad joogtid yaasiin maxamed usmaan magaalada bildiyeeni yaasiin adoo raali ah adigii daawadaasha kalaba aalaan ay ku codsanayno inaad fadlan ka fogaato TV-ga iyo internet-ka barnaamijka ka daawanaysid yaasiin maxaa lagu ku daraa adoo raali ah halkaas joogtaa yaasiin maxamed usmaan oo jooga bildiyeeni yaasiin maxamed usmaan oo jooga magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan yaasiin soo dhawow marka koowaad aan ku salaamayna adiga iyo daawadaasheena kale jooga gobolka hiiraan iyo qasatan magaalada baladweyne su'aasha waa mid ka faa'iideysiga waadna ku maasantay inaad ka fogaatay TV-ga internet-ka barnaamijka ka daawanaysay su'aashana waxay tahay waxa aad sheegtaa shaqadii uu qaban jiray nabi idris alayhi salaam ma wuxuu ahaa xoolo dhaqato ma wuxuu ahaa macallin
ما وحو أها الدوار له مسا حرقان له قفل بسدو إيا قانو مسا وحو أها قان عصده نبي إدريس عليه السلام وحو أها حول لخطو waa yahay qadka noogu jir kartaa inkastoo aad hareer martay su'aashayna ku weydiinay adigii daawadahi ka horeeyay yaasiin qadka ku jir maadaama su'aashu ahayd mid ka faa'iideysiga daawadaasha qalinkii waraaqo ay isku agaalinayno jacalnahay bal markaana inaynu uga faa'iideyno nabi idris alayhi salaam wuxuu ahaa dawaarle ama harqaanle qof walba sidoo u yaqaano nabi idris alayhi salaam wuxuu ahaa dawaarle ama harqaanle qof walba sidoo u yaqaano shaqadiisa waan jacalahay daawadaashu inay qorteen aan fileyno aan dib ugu laabto yaasiin maxamed cismaan oo jooga magaalada baladweyne yaasiin wili waa nala joogtaa aan filayaa way hayasiin codka ilaahda qadka ayaa ka go'ay dawadaasha kale nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ee kulan wax kororsi ayaan jecelnahay bal markaana inaynu u sii gudubno halow asalaamu calaykum salaam calaykum salaam fadlan magacaaga iyo weliba halkaa joogtid fadlan magacaygu waa luul cabdi waxaan joogaa magaalada muqdisho luul cabdi oo joogta magaalada muqdisho luul ay soo dhowo marka koowaad sidee lagu yahay muqdisho dhinaca ka joogtid maasha allah alxamdulilah aadaa loogu wanaagsan yahay barwaaqo waa yahay aada u maasan tahay luul waxaan jeclaa bal markaana xaggii su-aalaha inaynu u galno in badan oo ka mid a daawadayaashana qadadka ay ku jiraan waxa aad sheegtaa codka lagu sheegay qur-aanka kariimka inuu yahay codka ugu xun codadka dunida haddaba codkaasi ma codka digaagga ma codka dameerka ma codka eyga mise waa codka shimbirka tukaha haddaan kuugu celiyo waxaad sheegtaa codka lagu sheegay qur-aanka kariimka inuu yahay codka ugu xun codadka dunida haddaba codkaasi ma codka digaagga ma codka dameerka ma codka eyga mise waa codka shimbirka tukaha luul codka eyga tahay codka eyga ayaa tiri si fiican waa yahay luul cabdi oo joogta magaalada muqdisho waa ay dadaashay laakiin su-aashayna weydiinay ma aysan saxin waana ay ku mahadsan tahay luul cabdi ey ramadaan wanaagsan afur wanaagsan dawadayaal badan oo qadka ku jira ayaanu jecelnahay bal markaana in aynu usii gudubno inay fursad iyaguna ay u helaan aanu kaga mahadcelinayno shirkada hormuud telecom oo iyagu si qaas ahaaneed barnaamijkeena qaybtiisa bisha barakeysane ramadaanka u fuudeeyey telefon lambarka cagaarka sidaad hooska aragtiin haddii aad joogtid deegaanada hoos imaada puntland iyo somaliland waxaad fadlan ka bilowdaa telefon lambarka eber lix xal sida uu u qoran yahay ayaad usoo garaacaysaa haddii aad joogtid koonfurta ilaa gobollada dhexe ilaa iyo magaalada muqdisho ee dhanka koonfureed ee dalka soomaaliya waxaad fadlan ka bilowdaa telefonka markaasoo garaacaysid lix shan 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 ee qaybta dambe ee lambarka ku qoran shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena halow asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid magacaygu waa cabdiciid cabduqaadir siciid oo jooga degmada afgooye waa siciid cabduqaadir siciid ayaa tiraafilaya cabdiciid cabdiciid cabduqaadir siciid oo jooga degmada afgooye waa cabdiciid oo jooga cabdiciid cabduqaadir oo jooga degmada afgooye waan ku salaanay adiga iyo daawadayaasheenna kale ee ku sugan degmadaas cabdiciid waa kaa qaadnay barow waayaa soo dhawow cabdiciid waxaan jeclahay inaan xaggii su-aalaha aan u gudbo iyadoo weliba su-aashaan ay tahay mid ka faa'iidaysiya haddii aad qalada dhimala waa nala joogi kartaa haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid su-aashuna waxay tahay waxaad sheegtaa codka lagu sheegay qur-aanka kariimka inuu yahay codka ugu xun codadka dunida haddaba codkaasi ma codka digaagga ma codka dameerka ma codka eyga mise waa codka shimbirka tukaha cabdiciid waa codka shimbirka digaagga waa yahay qadka waana ugu jiri kartaa cabdiciid su-aashaana ku weydiinay maadan saxin waan ka xumahay waa dadaashay aan jecelahay inaan daawadayaasha uga faa'iideyno laakiin intaana daawadayaasha aan uga faa'iideyno ku xasuusanaya qadka inaad ku jirtid oo aad tahay daawadaheena ugu dambeeya barnaamijkeena caawa in badan oo ka mid a daawadayaashana aan ka xunnahay inuu run ahaantii waqtigii warka uu inagu soo dhow yahay oo aynu jecelnahay inaynu usii dhammeenno usii banaano aan dib ugu celiyo daawadaasheena qalinkii waraaqow ee isku agyaaliine codka lagu sheegay qur-aanka kariimka inuu yahay codka ugu xun dunida waa codka dameerka daawadayaasheena qalinkii waraaqow isku agyaallo codkaasi waa codka dameerka aan dib ugu laabto cabdiciid oo jooga degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose cabdiciid waan filayaa inaa weli nala joogtid waa yahay waxaa sheegtaa degmada tiyeglow waxaa sheegtaa degmada tiyeglow gobolka ay hoos timaado gobollada dalka soomaaliya cabdiciid waa gobolka waa yahay cabdiciid waa yahay fursadda ugu dambeysa ayaan jeclahay inaan ku siiyo iyadoo aa u moodid inaad waqti dheer qaadanaysid cabdiciid
وقبل كا أودقلي أودقلي وياي أبو محسن هاي ده وده عبد عيد عبد قادر سعيد وجوجه دك ماذا أفقوي قبل كا شباب الله هوس دلك الصومالية أبو محسن هاي أنا ده وده إنه وجود دبي برنامج كنا عوقيبتي سوقه رئيس إسلام أركان هاي ثروة دعي برنامج كا وينو كجمع هاد علنا كمان كنوا إن كم ده برنامج كنا وحدون حدي أبيض ممت صقلا معلمها شنطة مال مودي تدوبات كمركا لغرب مال ما حسبتي دي أحدا لكن أحدا مال انتي سنين تا تلادة أربعة قميستا إيو جمعها هدية بين وقتها أفريكا جيسكا أفريكا إيو برنامج كسو قلي دونا إيو دو برنامج كداو دال بدانو عالم كميدا ميلك اللي قدسان جوغا إراها دي هدية قرب جوكتو كلا إنو غطو قيمتو سشاشة دا برنامج كا إبر لابا إبر تلافون كا إيو قونا نقل قيب قادون دونا بل سيحوق إنو ساري دونا داو داشي نجوغا جيسكا أفريكا إنو فرصدو حلان برنامج كان سيقا سحانيت إنو أغو أديني waqtiga afurka inay barnaamijka ka faa'iideystaan hadii ay beeno daawadaheena ugu dambeeyay ayuu ahaa waan kaga mahadcelinayaa balse su'aashaas daawadaha qalinka waraaqo isku galeen hadeen uga faa'iideyno degmada Tiiglo waxa ay hoostamada gobolka Bakool oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya daawadashina qoranaya degmada Tiiglo waxa ay hoostamada gobolka Bakool daawade Abdi Eid ayaana ugu dambeeyay magaalada Muqdisho degmada Afgooye ilaa wadanka Jarmalka magaalada London ilaa iyo magaalada Baladweyne ilaa wadanka Koonfur Afrika daawadaashayna jooga ee barnaamijka naga qabqatay aad iyo aad buu mahadsan yahay laakiin seenu xasuusinayna daawada Maxamed Cabdi Salaan oo jooga degmada Afgooye qadku uu kaga ay qaybta hore barnaamijka fadlan qaybta sasashada barnaamijka inaa ugu soo dir halkeenu kala soo xiriir karno ee aynu rajaynayno inaanu kala soo xiriirno hadii ay beedmo baad barnaamijka oo isku duuban malba caalamka joogtiin waxaanu balana barito waqtiga afurka ee geeska afrika iyo waliba qayb kale oo xiisa leh oo su'aalo kale gidisan qaybaha kala duwan ee barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono waxaan kaga mahadcelinayaa guud ahaan inta barnaamijka kala qayb qaadata qasatan farsamada iyo agar aan idan ka soo bilaabay Cabdirashid Rashka Cabdiqani Ba Cali Naji iyo waliba Cabdixakiin Al Vagi iyo madaxa guud ahaan farsamada yaqaanada Cabdullah Umar Mudir oo mudid farsamada yaqaanada inay sun kala harin Naciima Ciise Farcade oo studiyahan magaalada Muqdisho joogta qayb la hadalna barnaamijka qayb qaadata aad bayno uga mahadcelinayaa iyo waliba guud ahaan oo ay fudaysay shirkadda Hormuud Telecom barnaamijkan. Xagga xiriirinta waxa ay fadhiyay aniga waa Maxamed Saciid Saxaaf gudahaan baxda barnaamijka. Kulan wax kororsi hadda joogtii geeska Afrika Ramadaan wanaagsan. Caalamku meel walba ka joogtiina sidoo kale sidaas iyo.